سبسكرايب صار قبل اللي كان فرو نقول تحناو waxay u badan tahay inuu geed ayay naga soo qabtay insha Allah taala bilayto kan waxa la yiraahdaa ummadii ablaaga laaba yooduni ka odmeysa afka iyo waxay ka ambadaan udub dhigu yaale isma aamina nolosha waa kala irdhoobane arka ceebta soomaaliyeey wada jalanteene aqoon iyo af baan lenihiyo eraya soo yaale manhaj loo asteeya jiro ubad ku qaataane iskuulladana waa lagu amraa inay adkeeyaane afka laba iyo todobaatankii ubka eray qoraalkiisa la asteeyayo waaya hore ubka loo taagay maantana italito waa uruga sii dheere u istaaga noloshiisu waa naanficisaye aryu yahow iyo haddaan aydan laga halin ajnabina aad wadaatihiin aragga soomaale asalkiinina dooriseen idin ahaantiinna welinaan amaasigi ku jiro uruga weeyaane afkii dhimaye soo oga waad arag sarrayseene annaguba af baan leenihiyo lacagastamahe manhaj lagu aroraa jiro ubad ku qaataane manhaj lagu aroraa jiro ubad ku qaataane iskuulladana waa lagu amraa inay adkeeyaane mar haddaan adeegyadii bulshada iridda loo laabin akhriskiiyo qoraalkiina la dhigay erayga soomaali arligiyo ilmahaya u maqan aragnay taariikhe aqligiyo indhihiyo haddaan aragtidii suulin imaanka waasa caruntaa lagu abaaraye afka laba iyo todobaatankii eray qoraalkiisa la asteeyay oo waaya hore udubka loo taagay maantana italita waa uruga sii dheere u istaaga noloshiisu waa naanficisaye af qaraad intaan baralahayn eraya laatiina keenoonaadkeyna ka wacan aragtidaydiiye ololaha intaad xoojisaan ubad ka deeqsiiya ku adkeeya laabtooda waa qaran astantiye ku adkeeya laabtooda waa qaran astantiye.